qaybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada garadag ee gobolka Sanaag ayaa saaka subaxnimada hore maran la dhixqaanay mikrofoonka Star TV waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen barasaabka cusub ee dhawaan madaxweyne Biixi uu soo magacaabay gobolka Sanaag halka ay qaarna taageereen qaarna ay ka soo horjeesteen magacaabista barasaabka cusub waqtigii gobolka la daala dhacay abaaro iyo colaado sokeeyo oo soo noqnoqday waxayna dadweynahan iyagu aragtidooda ka dhiibanayay yidhaah bismillaahir rahmaanir rahiim raayigeyga ka hadlaya waxaan leeyahay ma soo dhaweynaynaa anagu bara saabkan cusub ee uu musabbiixi soo magacaabay waxaan noo leenahay nabadgelyo xumada ugu weyn ayuu hadduu doono ka shaqeynayaa kan rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam magacaygu waa khalif salaam bulaale bara saabkan cusub ee musabbiixi gobolka uu soo magacaabay raayi ahaan aanu ma soo dhaweynayo mana taageerayo mar haddaba bara saabkii hore ahay ma soo dhaweynayno maga soo dhaweynayno xukuumadda musabbiixna waxay ku cadaatay xukuumad cid gaar ah ka baqaysa oo cid gaar u talinaysa oo shakhsiyaad gaar ah heera weliba ka baqaysa wasalaamu calaykum waraxmatullah musabbiixi cabdi waanu hambalyeelinaynaa boqolkiiba boqol aad baan nu soo dhaweynaynaa waxaan kaloo madaxweynaha aan gaadhsiinayaa fariintaydan oo ah mara saabada uu magacaabay wata marka hore hambalyo laakiin waxaan leeyahay gobol Sanaag haddii aanu nahay mara saabka kan aad noo soo magacowday madaxweyne naga daa sababta ku tahay bara saabkii hore bara saab waxtar leh oo waxqabad leh oo guulo waaweyn ka soo hooyay gobolka ayuu ahaa meelay wax marayaan iyo meel kalena kale og waayo bara saabkan waa bara saab cusubo gobolkuna waa gobol colaadeed meel xaaladi marayaan sida nidaamyahay marlama socdo marka madaxweyne waxaan ku codsan lahay inuu bara saabkaygii hore la qabsaday uu nagu soo celiyo gobolkayaga intaasaan ayaa madaxweynaha fariintaas ayaan gaadhsiinayaa maalla wasalaam ayaa marka hore musabbiixi cabdi bara saabka cusub uu noo soo bedelayna waanu soo dhaweynaynaa bara saabkii hore waxaan laalay wuxuu ka qabtay gobolka ma jirto gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Sanaag Timbaro ee loo soo magacaabay oo ahaa aan ku rajaynayno inaanu ku milmin aanu ka rajaynayno inaanu ku milmin siyaasadaha qallafsan ee ka jira gobolka noqdona kii sidii barasaabkii hore ammaan ka mudnaa gobolka in barasaabkii dambana uu noqdo barasaab dadka soo wada bugaadiyaan oo wada mahadiyaan waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo barasaab gobolka ka muuqda waxtar dhankiisaisna waxaa aragtidiisa ka dhiibtay suduwaha wasaaradda caafimaadka degmada garadag maxamed siciid toriyaale waxaana uu ku taageeray madaxweynaha magacaabista barasaabka cusub ee gobolka Sanaag waxaanu yidhi anigoo ku hadlaya magaca afka garadag degmada garadag waxaanu soo dhaweynaynaa bara saabka cusub ee uu magacaabay mudane musabbiixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waa ku hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa waxaan kale oo jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaan u diro baaq nabadeed meelaha walaalaha ah ee isku dilaya in badan la isku dilayay deegaanka cilifweyn iyo darar weyne waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho waa la islaayaa dadku waa bini aadan malaa'ig maaha waa bashar waa khaldamayaa waxaa fiican in laysu dulqaato dulqaadka la badiyo waxaa fiican dad wada dhashay maadaama waa tihiin dad walaalaa aa tihiin in badan wada joogteen inaad soo afjirtaan colaadda oo colaadda mar unbaa dee la soo afjaraa mar un soo afjartaa waa maxamed gumburi wararka Star TV degmada garadag